gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxaa ka socda gulif ciidan oo ka dhana dagaalamayaasha al-shabaab waxaana la doonaya in la xoreeyo magaalooyinka ceel buur iyo galhareeri oo tobanaankii sana ee lasoo dhaafay ururka al-shabaab ay ka ariminayeen ciidamada huwanta ah oo garab ka helaya kuwa deegaanka waxay dhaqdhaqaaqi ciidan ka wadaan deegaano hoos taga degmada qadiimiga ah ee ceel buur iyo sidoo kale magaalada galhareeri ee gobolkaasi wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ka socdo laba jiha waana ciidamada ka soo baxay dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamo kale oo efintria oo ka baxay magaalada maxaase ee gobolka hiiraan kuwaa oo ku wajahan magaalada wabxo iyo deegaano hoostaga oo dhowr a oo ilaa iyo hadda gacanta ay ku dhigeen qaar kalena ay kaabiga ku hayaan sida wararku ay sheegayaan ujeedka ugu weyn ee saraakiisha iyo sidoo kale milatariga soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay doonayaan waa xoreynta galhareeri iyo ceelbuur oo nidaamka douliga aan arkin soddonkii sano ee lasoo dhaafay al-shabaab ayaa si buuxda u maamulaya deegaanadaas waxaa ku sugan weli dagaalamayaal badan oo iyagu ku tirsan iyo horjoogyaal kooxda ah ciidamada dowladda waxay kaabiga ku hayaan magaalada ceel buur ee gobolka galgaduud sida wararka halkaasi aannu ku helayno ay xaqiijinayaan sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa doonaya in halkaasi laga saaro ururka al-shabaab saraakiisha milatariga soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay fuliyaan amarka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ka oo ahaa xoreynta ceel buur iyo galhareeri kadibna lagu dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab oo la doonayo in loga saaro galbeedka maamulka hirshabeelle oo badi ay maamulaan iyo sidoo kale koonfur galbeed iyo jubbaland oo gobol idil ururka uu ka maamulo madaxweynaha soomaaliya waxa uu ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxauna halkaas ka wadaa abaabul ciidan waxaana la rajaynayaa in madaxweynaha uu gaaro furimaha hore ee dagaalka ciidamadu waxay hadda ku wajahan yihiin magaalada ceelbuur waxayna kaabiga ku hayaan deegaano hoostaga degmada ceelbuur sida il wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen dhinaca kalena ciidamada ka baxay degmada maxaas ee gobolka hiiraan waxay qabsadeen saddex deegaan oo hoostagta deegaanka wabxo ee gobolka galgaduud waxaana la rajeynayaa in ciidamadu a isku soo xiraan labada howlgal ballantuna ay tahay ceelbuur iyo galhareeri oo xor ah dhinaca kalena warar madax banaan o aan helnay waxay xaqiijinayaan in dagaalamayaasha al-shabaab iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan gaar ahaanna waxay doonayaan inay ku dagaalamaan magaalada ceelbuur shacabka ayaa la hubeeyey waxaana lagu amray inay magaaladooda difaacdaan sida wararku ay xaqiijinayaan shabaab waxay hubeeyeen shacabka degan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud iyo deegaano kale oo hoos taga oo ku yaal hootka waxaa la sheegay in dadkan ay u abaabuleen al-shabaab inay dagaalamaan isla markaana deegaankooda ay ka difaacdaan waxa ay ugu yeereen shisheeyaha maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay xoogga saarayeen sidii ay kula wareegi lahaayeen magaalooyinka ceelbuur iyo galhareeri waxaana udubdhig u ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo ku sugan gobolka galgaduud gaar ahaana caasimadda gobolkaasi ee dhuusamareeb wixii warara ee ka soo kordho howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka gaar ahaanna kuwa ku wajahaan ceelbuur wabxo iyo sidoo kale galhareeri halkaan ayaad kala socon doontaan